waxaa yaab leh jalay beejka uu leeyahay feedka waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha waa beejka feedka oo warqadaha lagu soo qoro especially waxaa u haya wasiir ku-xigeenka warfaafinta shalay warqadii sharci darada ahayd ee soo baxday ee war saxaafadeed lagu sheegay war saxaafadeed miyaa go-aan xildhibaana lagu soo qoraa waan xildhibaana go-aanka ciddii celisay waa inay go-aan ku soo saarto laakiin sharci maaha in war saxaafadeed go-aan xildhibeeda lagu celinaa la yidhaha xitaa sharciyadii iyo nidaamkii ma garan karaan war saxaafadeed la soo saaro markii saas loo soo saaray yaa ninka guddoomiyaha waxay wax aan ka ogahay malhuula oo ilaahay igu ogyahay waa soo manahay anaa waxay waxaan yidhi warqaddan maxay ahayd la soo saaray guddoomiye dadaan ku dhex jiraa waa ka dhex baxay isugu yidhi bannaanku u baxay wuxuu yidhi wax aan ka ogahay male qorshaha annaga wuxuu ahaa saaka kuraastan wax sharci ahoo loo haaya male mana hayn karno inaan sii dayno waana sheegay buu yidhi saaka in la sii daayayna ahayd warqaddaanan hadda arkay dee warqadda beejkii bay ku qoran tahay hebel iyo hebel baa soo qortay buu yidhi wax aan ka ogahay male maa sheegtidoo hadashidaan idhi oo shir jaraa'id qabatid inay dhibaatada sii badataan ka baqayaa yidhi wallaahi inaanan nabayni waa soo manahay inay dhibaatada sii badatayaan ka baqaya micnihii waa baqayaa waaye haddii habraac la ilaalinayo haddii doorasho saxa la rabo haddii wax qaldan la qabanayo waa ognahay dalka doorashada ka dhacday waddankan joognay hal maalin yaa waxaa lasoo doortay hal sac gudaheeda 16 xildhibaan yaa lagu doortay boosaaso ninka guddoomiyaha ah wuu joog weliba isla markaas habraaca sida jadwalka u qornaa oo jadwalka loo soo dhejiyey maalinkaas waxay ahayd in 8 la doorto maalinta kale oo ku xigtana 8 la doorto waa haysaan taariikhda waa haysaan jadwalka meel walbuu yaallaa broseska haddii la mari lahaa sidii saxdi lahaa loo mari lahaa hal mara hal sac markii la joogaa waxaa lasoo dhejiyey 16 sawirraley lasoo dhejiyey meel lagu doortayna aan la aqoonin cid dooratayna aan la aqoonin iyadoo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo kuraastaas iska lahaa oo wasiirada ahaa oo odayaashooda dhaqanka lahaa ay qaylinayaan yaa sidii wasiirro la magacaabayo kala hal mar lasoo daayay ninka guddoomiyaha ah guddoomiyaha sheeganaya muuse boosaasuu joogay markay waxaas dhacayeen waa loo dacwooday weliba ay tahay 16 xildhibaan maanta 8 ahayd in la doortee 8 ku qorneyd jadwalka beri in la doorto dadkoodii waaba maqan yihiin see maanta loo doortay haata aanan la weydiinin yaanan waxba laga qabaninoo hal maalin aan laga hadlinoonan la joojinin sidaasoo kale doorashooyinkii deegaanada kale ka dhacday oo meel kasta lagu qabanayay yaa intaasoo kale ka badan iyo cillado lahaa yaanan hal maalin laga hadlin habraacoodana la joojinin aanan tilaabana laga qaadin oo la fasaxay oo la yidhi waa saxan yihiin ujeeddada waxay ku soo gabagabowday koonfur galbeed yaa keligeed isbaaro loo dhiganaya iyada oo laga leeyahay dana gaara iyo siyaasado gaara iyo ujeeddooyin gaar ahoo guracan oo uu wato xafiiska ra-iisul wasaaraha especially uu ra-iisul wasaaraha uu mas-uul ka yahay waxaa dhacay qorsho siyaasadeed oo cad oo loogu talagalay in koonfur galbeed lagu beegsado isbaaro loogu dhigto waxaa isbeddel weyn lagu suubiyey guddigii doorashooyinka ee fiid waa la kala qaybiyey waxaa loo kala saaray 3 gruub guddigii 25-ka ka koobnaa isbeddelaa lagu sameeyey khilaafaa lagu suubiyey doorashaa la geliyey guddeen cusubbaa loo sameeyey dad madasha ka mid a ayaa waxay ku heshiiyeen in guddiga ay la wareegaan dadka kalena lagu dhibaateeyo guddigii 25-kii xubnood ahaa yaa waxaa laga soo reebay 3 qof base ninka muuse oo hadda waa guddoomiyaha la leeyahay oo puntland ay keensatay nin xiis la yidhaaho oo jubbaland ay keensatay iyo nin liibaan la yidhaaho oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda intaasaa taladii guddigii oo dhan lagu soo koobay waxaan ognahay muddo 3 bilooda inay guddiga codsanayeen ha la hadlo
waxana laga hadlaa arrimaha doorashooyinka iyo siday wax u socdaan iyo qaladaadkii jira hal fariisto oo la diiday. Guddigii waxay noqotay nin alaale iyo ninkii ka hor yimaado habdhaqanka ay dadkan rabaan in la yidhaaho waa lagu bedelayaa, waa lagu ceyrinayaa, waa lagu xirayaa, waa lagu handadayaa in la yidhaahay noqotay. Shirkii ugu dambeeyey oo madasha aan uga hadlanaynay oo looga hadlayay arrimaha soo cusboonaaday yaan kaga hadalnay, anaa shaqsiyan sheegay dhibaatada guddiga lagu suubiyey iyo qaladaadka ay ka shaqayn hayaan oo samaynayaan. In tallaabo laga qaado ayna qalad tahay in guddiga saas loo baabi'iyo lana qaybiyo. Waa laga hadlayaa, waa la isku soo noqonayaa baa layidhi, cid dambe oo dib uga hadashay ma jirto. Doorashadii aan ogeyn oo dalka ka dhacday oo sida siman u dhacday oo aan tan hadda aan idiin sheegaya ahoo aan ahayn dadkii ugu fiicnaa oo ugu toosnaa oo heshiiska annagan uu ahaa haddii wax yar oo caqabada ama cabasho ah ay ka timaado doorashada ama state ka mida uu cabto in madasha ay u timaado la isu yimaado oo laga wada hadlo, ee waxaa la go'aamiyey oo lagu heshiiyey inaanan madalna aysan ka hadlin, koonfur galbeedna la beegsado, kuraas ay leedahayna la celiyo, lana yidhaaho ma loo joogsanayo. Sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha especially uu u dhigtay oo uu shuruudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhigne, nin koonfur galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqeynayso kuwii kaloo guryahaada ka shaqeynayo oo boosaase lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqeynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shaqsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii koonfur galbeeda oo 2022 la maraayo, wallaahi baanan aqbalay. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasan ka taaganahay, qof kastoo adinka in ka mida qof ii gooni amaa yaan ka taaganahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa booga badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqeynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqeynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso inay joojiyaan dib u dhacana ay ka daayaan, wax allaale wixii mas-uuliyad ka timaadana ayaga qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa marqaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya, haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahayday aan Soomaaliya caqabad ku noqono, weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa ogtahay ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnay dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda, haddana sidiiyaan ugu taagnay. Laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku banaystaan inay hataa 2 qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u banaystaan waxay inay 2 nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan gaalkacyo, midna ay boosaase ka soo qabtaan,
waxaan ku wadaa inay laba mid hawiye ah iyo mid daarooda nagu soo daraan iyo ahayd si ay dhiiggaanaga u banaystaan laakiin adinka keligiina idin isbaare idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye waxa yaalana waa intaas waxaan isku hayno adinka xildhibaanadii ah ee la soo doortay ah aniga shaqsiyan go'aankayga kana idin sheegay waaye waxaan rabnaa inaan horay u socono waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno